dowladda hoose ee degmada gaalkacyo ayaa bilowday oo la biyaha looga saarayo suuqa xeraldayax suuqa weyn iyo qaar ka mid a xaafadaha magaalada gaalkacyo maamulka degmada gaalkacyo ayaa sheegay inay wadaan qorshe ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa biyo ka saarista gudaha magaalada gaalkacyo bila gacuur daahir oo ah madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee magaalada gaalkacyo ayaa fariimo usoo jeediyey shacabka ku dhaqan magaalada gaalkacyo bismillaahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baa mahadle waxa weeye noo suurtageliyey xamaadka intaa la egna siiyey oo noo suurtageliyey inaanu barwaaqada maanta ku baashaalno roobkiisii buu na siiyey waxyaalaha yaryar oo ah in biyuhu ay fariisteen goobaha ganacsiga iyo wadooyinka insha allah waxaan rajaynaynaa inaan xalinno dowladda hoose waxay soo shaqo bilowday xalay gelinkii dambe maantana waad aragtaan oo biyihii waxay ka socdaan saddex goobood saxaafaddu waxay nagu soo booqatay saddex goobood oo biyuhu ka socdaan meeshaan oo ah matoor kanaalkii biyaha la qaadsiinaya santarka horumar ka hormari jiray oo cirjiifa geli jiray iyo barxaddii sami stationka iyo agagaarkiisa ilaa bangigii oo ayana isu soconaysay inaanu biyihii halkaa ka wadno westgay iyo suuqa xeradayax na aan ka wadno meelo kalena aan jecelnahay inaanu raacinno 24 saac ee soo socda hadday noo dhammaadaan waxaan rajaynaynaa suuqyada iyo meelaha muhiimka ah oo ummaddu ay isticmaalayso inaanu waqti yar biyaha ku soo gebagabayno shaqadooda roobka waa da'ay ilaahay baa keenay waa raxmaad waa u baahnayn laakiin waxaa la rabaa in laga wada shaqeeyo waxyaalaha keenahaya biyaha madoobaanahaya iyo kuwa wax la yidhaahda ilmuhu gelayaan iyo kuwa la jiirahayo iyo tuubooyinka lagu shaqaynahayo oo baabuurtu jiiraysa waxaasoo dhan in laga fogaado lalana shaqeeya degmada gaalkacyo si loo gaaro horumar si aynu u gaarno biyaha inaynu daqiiqad isaga qaadno si aan u gaarno shaqadu inay fududaato gaarigii oo biyihii ku jiraa 10 bajaaj iyo 10 gaari baa waxa weeye waddada ka xiraysa markaasu wuxuu taagnaanayaa muddo looma baahna waxaa la rabaa in qof kasta u arko wax laga shaqaynaya danguud inay tahay aysan ahayn in qof ku shaqaysanayo iyo laba iyo dana gaara marka dantaada inaad ka hormarisid danta guud inaad isku taxallujisid oo aad gaarigaaga ka ilaalisid meesha biyaha laga gurayo intaasaan ku rajaynayaa inaan saxaafadda ogeysiiyo oo aanu shacabkayga la wadaago waxa kaletoo jirta dadka xaafadaha biyuhu fariisteen biyuhu xaafadaha wax badan baan ka dignay qof kastae taabacarakaa wuu qaatay hortiisii buu ku rogay waxaa timid in biyihii guryihii ku noqdeen waxaa timid gurigii carakaawada lagu horrogaya laftirkiisa in biyihii jiireen dadweynaha waxaan ka codsanaynaa wadooyinka in la furo dhagxaanta laga guro biyuhu ay isu socdaan dariiqyada la xirahayo oo loo xirahayo carakaawada lagu xirahayo aan qaab kale loo xirahayn in la joojiyo meel kasteeta hadda waa aragtay qof walba oo soo cabanayaa wuxuu ka cabanayaa gurigiisa in biyo ka buuxsameen hadda gurigii haddaad adigu biyaha ku xirtay cidna ha ku eedin adaa ku ceshay hortiisii bay dhigayaan waddadii ka horreysay bay dhigayaan carakaawo dhigayaan qof kastaa wuxuu isleeyahay meeshaas godan soo toosi hadda waa inaad qaab iyo injineernimo ku toosisaaye inaad carakaawo isaga rogtid maaha mid baa guri dhisanahaya hortiisa wuxuu kusii xirayaa jaan kaleeto kanaalkii biyuhu mari lahaayeen iyo dariiqii buu xirayaa waxaa dhacaysa markaa in gurigiisii biyuhu ku rogaan ama derbiga ka soo dunshaan ama daaqadda ka soo galaan ama suuligii gadaal ka soo wareegaan qof walbow marka waxaad aamintaa waxa adigu aad dhulka u geysanaysa inay wax ku yeelayaan in waxaan kaleeto leeyahay dadku biyaha ha laga wada shaqeeyo qofkii heli kara oo awooda biyaha iska guro oo xaafadaha ah suuqyada annagaa biyaha ka saarayna isbitaalka annagaa ka saarayna wadooyinka laamiyada annagaa ka saarayna laakiin xaafadaha waxaa la rabaa xaafad kasteeto awooda waa booyad iyo laba waxaa gudaheeda galaya inay iska jiidaan wixii awood badan oo meel yaalna waanu isla arkaynaa waanu u imaanaynaa axmed cabdirashiid axmed puntland tv gaalkacyo